بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعند وضيال وعبد الشكور الأحمد ودين سجيدنا يا برنامج كا مدرسة لنا يرادة تلفزيون كا خرنا كصومالية. تضبط كان برنامج كا وح مرتكوا حسين عبد الله محمد حسين وويل لنا يراه وعد مشرح مدحينها دول قولتك جبلان وحنا تضبط كان برنامج كو إيج دونا هيكسي قد لنا يرادة صومالية دي كو أدن إني وح كبد دران سياسة وضنكا هذا أهلاً يتهير فدرالي هير قبل إلى هير دقمو حسين أقولين برامج كم داشل نيلة تربيشك خانك سلوه أنا واندوبه ولا لعبت شكر وأدمان سنتهاي سودوين تهدوان كومي وكايو مهد علنا يا وحان كلوم مهد علنا التيفي قران كصوماليات صومال ناشنال تيفي فرصتان قاليقة أخ السيي أنيقو أخ مشرح مدحويني تشبلان أهنا نين دانيار أخ متلايو دانيار تصوماليات وحان هل كان كسلام يا أمت الصوماليات كار أهان أمت ريتشبلان وهي هو معصنتا هاي حسين دانيارات هاي وقت كنا ودنك مرخليقة مرحلة كجرة انكستو مرحلة كل دون وصوم راي محا وقت كان قدور بدي ان اتسوف شرح دو جبلا لور وحيا بوطايا يوكا لفاي انان حيليا نقصو استاوي حيلكا مدحوين نمئي جبلا مركا كويت وحيا يوكا لفاي نباتوين كبهسان ايتيغان كجرو ولو باهن يا هاي يسيدو كالتو ان دباتوين كالنتي دالنيرتو مش كمقال ان هرمود تلك كنقلان يسيدو كالتو ان ان تصور دالنيرتو صوماليات ان هرمود كنقلان كران تلاتة تلك ان ايوه كل يجين كالن في عنا كقادن كرسان تصالوغو نقلو سدحيا وحيا سدحدا قلب ايا ايوه كالفي ان ان حلقا اسو يستاو وهي مركا كورن اخونت هذا يو يا رجمنا هذا مركا لقا حمضيو جبلان إنها تلدى قبطه دي بقصور الشوات كبولي ستو أقونتا دي ويا رمي مدى انتلكتا ما شاء الله أقونتا دي ويا رمي مدى أقونتا دا تروى هير مستر نوحان أهينين الهير كيغ باتش ووحان صوبرت علومتا سياساتا political science لغة تقلاد لغودهو علومتا مستر كان وحاواي و international relations diplomacy حريرك حالميكي diplomacy نمدى هيركي وحبر شو هيركاس هيركي قبلت وحواي وحن كسر شقي ميلا بدن عن أبد نادا دين عاري مها بني أتني ماذا وعن لسه شقينا دور هيدوت هيت إنت إيد يوغاندا UNCR EIOM ستح سيد هذا لسه شقي وعن كسر شو لسه شقينا يشوني تبان كسر إلا إلا ستح تبان كسر ووتن بيس ويحسن مقولتها هاي اللي جو وقت جي لأن يرتا فصل الله سين لها إلى هير فدرال إلى هير قبل هذا جبل عن شرحته aan waan qaba wa fursadii tagnet inkastoo aniga aan aaminsanahay inaan ka soo taahno dhalinyarta sababtoo ah waxaan ugu soo taahno waxay tahay hadii la maqlo tal hebel ay qowd hebel leh mise hormar hebel ayuu gaar waxa gaarsiiyo wa dhalinyarteed sidaas taraateed dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu haboonayd in aan muddo dheer aan bararugno aan hormuudka ummadana aan noqono aan samata bixino dhibaatooyinka kala duwan oo teegaanada iyo dhulka iyo talka ka jira intaba aan ka samata bixinayo ahayd sidaas taraateed anagoo kasoo taahnay dhalinyar ahaan siiba aniga ahaan aan kasoo taahay inaan xilka madaxweynenimo iyo xilal kala duwan ee dowladda inaan qabano aan kasoo taahnay laakiin hadda qaladaadkii hore dhacay iyo habacsanaanta horeeta inaan kasoo bararugno oo aan xilligan aan anigana aan ka mid ahay dhalinyarta bararugtay oo diyaar ku ah inay dalkooda iyo dadkooda xuquuqtaan way marka laga hadlay Soomaaliya dhalinyarada u badan qiyaasii la sameeyo oo ah 75% marka Jubaland adiga hadda halka baad gelisay dhalinyarada ma aragtay deegaan kasoo jeeda ama kala hadashay hamigaaga ah inaad halkaas tagto isbeddel la sameeyo adween waan la hadlay waan isaragnay dhowr kulan oo dhowr kulan ayaan wada kuwada kulan dhalinyarta aan isku keenay kuwa kale oo barnaamijyo qaaran daatihinayna way iga cusumeen hadafka iyo isbitaalka iyo kaalinta dhalinyarta intaba aan ka wada qaadan karno isku soo qaada dhignay xaqiiqdii kalsooni badan ayay i keliyeen dhiirigelin badanna way siiyeen dhalinyarta deegaanada وقرتي إن هذا مدحونا سكشر حذي لكن هذانا أوليه برلمان كان جوجيرا اللي بعنا دي هذا كسمعي في جرت أوليه هذا وحرمتكم الجار واحد جبلان مركا أنتي ده مدحونا تيجي للمركا ورا مسكوت دينا برلمان كم بلو دو والله قال كان قش إن وان شعلاي وان شعلاي إن هذا وحقوك اللي فاتوره إن برلمان كحلقان عن أسو استعين
dhalinyar badan ayaa hadda jira u soo istaagay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka u tartamayo sidaas taraateed dhalinyar badan oo maanta aan igu matali karo dhinaca baarlamaanka aanan aaminsanahay triibka soo socdo inay noqon doonaan dadka aqlabiyadda ah ee baarlamaanka ku jira baarlamaanada aqlabiyadda qaybta aqlabiyadda inay dhalinyar noqon doonaan aamin sidaas ah ayaa ayaan aaminsanahay anoo saas aaminsan oo aan arkay dhalinyartii baraaruga ay soo baraarugeen inay qayb ka noqdaan wax ka beddelka talka iyo deegaanka intaba ee Jubaland ayaa anigana bal fursada aqooneed siyaasadda fadhiga culumta inkastoo aan sidaan u soo bartayba siyaasadda aan u noqdo anigana ninkii taatihiin lahaa ayagoo sharci dejinta ay noqdaan dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed anigana aan u noqdo ninkii u taatihiin lahay nabadda iyo dimuqraatiyadda iyo horumarka deegaanka inta badan. Walaashi Jubaland markaad eegto waqtigan lagu jiro dhalinyarada door intee leeg ayay ku leeyihiin, baarlamaanka darajo intee leeg baa laga qabaa, adiga naftigaa rajada ku jirto inaad halkaa wax ka noqoto intee leeg tahay? Xaqiiqadii rajadeeda aad bay u wacan tahay, kalsooni badan ayaan igu jirto. Kalsoonidaasna waxaa i geliyay dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Jubaland ayaa i geliyay. Waxaan aaminsanahay anoo aaminsan in aqlabiyadda sidan hore u sheegaybo inay noqon doonaan dhalinyar Soomaaliyeed dhalinyarta Soomaaliyeed ee noqon doona aqlabiyadda baarlamaanka ayaa kalsooni igu gelinayso aan kalsooni ku qabaa in aan noqon doono dadka hormuudku ah doorashadan ku guuleysan doono kursigaana ku fadhiisan doono madaxweynenimo ee Jubaland si loo samato bixiyo ummadda reer Jubaland ee dhibaatooyinka qeybaheeda kala duwan heesto. Maxaa ku qorshaa markaa Jubaland hadda بالمثل واتك توال قدرت محد هنا سينات خوته عندك أقول لك لسه وحن كولو لك رينا يا كو واحد برشدة كو أريمها أمنية سوري أريمها أمنية إن تبلو لوجي يلو عن إذا ماذا تبلو دسو سيو بوليس كي نبتسوية تقبل ذلك التوين نبتكلية ذا واحد برشدة عافمات كا oo deegaanada daryeel caafimaad uu ku jirin saddexda gobol ee maamulka goboleedka Jubaland la isku dhaho sidoo kale wax barashana ayayna kama jirin sidan hore u sheegay xorriyadda qol kama jiro kaabayaasha dhaqaalaha nama dhisno sidaas daraateed intaasba inaan qayb ka noqdo aan ku daadiyay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubaland sidoo kale tana aan wax ka dhiso aan wax ka qabto inta waxbarashada in waxbarashada dib loogu soo celiyo ummadda jiilka yaryar ee hadda jiilka naga yar ah sida fursad ugu wanaagsan ay u noqdaan anaga nasiib tirada nagu dhacdo kaleetana aysan ku dhicin laakiin ay helaan daryeel waxbarasho daryeel caafimaad iyo daryeel xorriyadul qowl ee dhinaca adkaarta ay soo jeedinayaan iyo sidoo kaleeto isku socodka deegaanada iyo gobollada isibo waayo amni la'aan ayaa ka jirto intaas waxyaabood ayaa ii qorsheysan inaan wax ka qabto way marka laga hadlayo gobollada hadda markii ugu dhaweeyday qof dhan yaraa uu xil qaban lahaa waxay Jubal Puntland oo Asad Diyaar uu galay nambarka labaad doorashadii dhacday oo weliba aadna u loolameen madaxweynaha hadda talada haya Saciid Deni marka dhalinyaradu inay yani kuraasta u laalamaan ilaa goboladii ilaa heer federaal tagaan maxay kula tahay maxaa inay kuraasta helaan hamigu waaba jiraaye maxaa caqabadoodi ka hortaagan kuraasta tagtaan kuraasta dhowr caqabadood ayaa ka hortaagan dhalinyarta Soomaaliyeed inay qabtaan xaqiiqdii Asad Diyaano wuxuu ahay tusaale wanaagsan oo aniga iyo qeyr keenba tusaale ayuu ahay waa nin dhalinyar ah han siyaasadeed galay ismuujiyey tusay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in dhalinyarta ay saameyn leeyihiin xaqiiqdii taasina ugu mahad celinaha garashadu kartay iyo baraarugu inuu hormuud ka noqdo una tusaale uu noo noqdo oon anigana ku xigsan doono sidoo kaleeto dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa caqabada ka haysta waxay tahay kow musuqmaasuqa labo nin jeclaysiga saddex deegaankii oo markaasi aan dhalinyarta fursad loo siinaynin oo dadkii odayaasha jiilkana waaweyn aysan aaminsanayn aysan ku baraarugsanayn mise ay aaminsanayn dhalinyarta inay wax ka bedeli karaan sidaas qodobadaas ayaa way marka laga hadlayo siyaasadda waxay u baahan tahay khibrad ay u baahan tahay waxay u baahan tahay naftigeeda adkaysi iyo inuu qofka wax badan xamili karo dhalinyarada Soomaaliyeed ay tiraahdaan qofka dhalinyarada
intu geed ka boodo iyo tala ka boodo in kasto ma mahayad ay tahay Soomaaliya hadana odayaashu xiliyihiin anaga dhalinyaradu mooyeen aheyn wax naga bartaan intii siyaasadda intii aan soo nooleen si anaga aan ugu gaamino wax naga bartaan ka bacdina bedelaan soo kulama haboon in odayaasha laga sugo talada oo dhalinyaradu ay wax ka soo bartaan adiga ka mid tahay intii dee hadda talada ku qabsan lahaydeen xaqiiqdii waa way wanaagsanayd waan la sameeyey xaqiiqdii dhalinyarta soomaalida way tulqaateen tulqaad way muujiyeen sababtoo ah for the last 27-28 years labaatan iyo 8-7 sano ugu dambeysay waxa hormuud ahaay oo dalka daadihinayay oo madax ka ahay qaybihiisa kala duwan dowladda iyo kuraasta kala duwan dowladda odayaal ayay ahaayeen odayaal ha ahaadaan waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay miyay ka soo baxeen shaqadii loo idmido aniga aaminkeyga waxaan aaminsanahay inaysan ka soo bixin sababtoo ah maantadan magaalada muqdisho aan ku suganahay maanta inaad si xoriyada ah intaad ugu safartid jowhar uma safri kartid meelo kaleeto iyo deegaanada ahna uma safri kartid taas amni darada waa taasna waxaa markaa intaa amni darada heerka baahsanna waxaa sabab u ahay odayaal mas-uuliyiin ah waxa uu ahay dhalinyartii oo markaasi ayagana qayb ay ka yihiin xaqiiqdii oo lagu adeegsay oona fahmi waayey in ayaga la adeegsanayo xoogooda la adeegsanayo akhligooda la adeegsanayo taas anaga cilad dhalinyarta ay ku leeyihiin waaye laakiin odayaasha hormuud waxay ahayn 28 sano ugu dambeysay ayay mas-uuliyadda gacanta ku hayeen sidaas daraadeed way ku fashilmeen waa markeena waa xilligii dhalinyarta waa xilligii dhalinyarta ee hormuudka noqon lahaayeen waa xilligii dhalinyarta ee dalka wax u qaban lahaayeen waa xilligii dhalinyarta ee dalkan wax ka bedeli lahaayeen sababto dhalinyarta maanta jirto waa dhalinyar aqoon leh dhinaca tulqaadka markii aan kaa laga fiiriyana xaqiiqdii aniga ma aaminsanayn in dhalinyaro maanta soomaaliyeed cid ka tulqaa badan aniga ma karanayo sababtoo ah 28 sano ugu dambeysay waxa nasba tirada ku dhacday nolol xumada ku jiray rafaadka ku jiray waxbarasho la-aanta ahay caafimaad la-aanta ahay dhalinyar ayay ahaayeen sidaas daraadeed dhalinyarta soomaaliyeed maanta waxay soo arkeen ayaa khibrad ugu filan dhalinyarta soomaaliyeed waxay ugu filan tahay dhibaatooyinkii dalka dhacay goobjoog ku ahaayeen ayaa waxay noqotay cashir ee wax ka barteen ayay ahayd sidaas daraadeedna uma malaynaan in dhalinyar soomaaliyeed maanta cid ka tulqaad badan inay jirto sidaas daraadeed dhinaca tulqaadka iyo karashada iyo baahida inta waxaan ugu badannahay odayaasha soomaaliyeed waan ugu baahi badannahay waan ugu dareen badannahay dhinaca markii dhinaca dalka way dhalinyarada hadda marka laga hadlayo qofka dhalinyarada ee soomaaliga wax kugu soo dhacaya oo dadkana aad baa ugu dhalilaa in qofka dhalinyarada lagu eeday inuu yani argagixisan yahay inuu burcadbadeed yahay inkastoo burcadbadeed ay iska sii dhamaadeen yani fakrad khaldan oo waxaa jirtay dhalinyarada laga aaminsanaa marka dhalinyarada adiga ka mid tahay jubbaland baad ka bilowday maxaa kaaga qorshaysan aragtida xun ee dhalinyarada laga aaminsan yahay aragtida waa laba weji waa laba arrin aragti midna waa ideology oo qofka uu aaminsan yahay aragtida kaleetana waa ficil ilaahay kuma tarnaado qof qalad ku dhacay asagoona ideology iskan wax uu aaminsan aysan ka ahayn laakiin lagu kalifay inuu ficilkaas sameeyo waa laba arrin oo kala duwan ka ideologiga dhalinyarta labada caqabadoo haysato ee lagu eedeeyo waxaa sabab u ahay burburka dalka inay burcad badan dhalinyartay lagu eedeeyo waxa uu sabab u ahay burburka dalka dhacay waxaa sabab u ahay in dhalinyarta soomaaliyeed argagixiso lagu tilmaamo waxaa sabab u ahay burburka dalka ku dhacay sidaas daraadeed anaga dhalinyar ahaan ah dhalinyarta eedeymahaas lasoo jeedinayo waxaa hormuud marka horeeta ka ahay dad soomaaliyeed ah oo ideologigaas meelo qaltan iyo meelo shasheebay intaba ka keenay sidaas daraadeed anaga dhalinyarta waxay nooga aatan siba anigaaga aatay inaan wax ka qabano in dhalinyarta soomaaliyeed shaqo abuur loo sameeyo waxyaabaha looga hortegi karo falalka qaltan ee dhalinyarta ku dhaqaaqayaan oo in shaqo abuur loo sameeyo kaabayaashii kala duwanaay iyo institutionadii kala duwanaay ee dowladnimo in dib loo soo celiyo ee adeegii dowladnimo dib loo soo celiyo sida waxbarashadoo kaleeto oo heerka laba heer waayo waa heer hoose iyo heer sare
adult schools dadka waweyn waxbarasho dadka waweyn ah intiigaanada laga hirkeliyo qorsheyga uu kuwa dhinaca waxbarashada u yahay ee dhalinyarta xilligi dugsiga dhexe mustuusiga dugsiga sare dhaafay oo heerka jaamacadeed taada jaamacadda lagu gelay joogo in iskuulo waxbarasho loo sameeyo oo dadka waweyn ah ee iskuulada kale tan caadiyan la dhiso ee markaas ka bacdi iskuuladaasna adult school kana ee noqdo mid primarily si hoosana loo qabanay ideology in wax lagu beddelo ee aaminsiin oo qaltan laga dhaadhixiyo meesha laga yimid maanta meesha la taagan yahay meesha la socdo Soomaali maxay u wanaagsan Soomaali halkay ka timid maxay tahay maxaa ku wanaagsan nolosheena maxay tahay qofka bini'aadamka muxuu xaq u leeyahay waxyaabo badan ayaa jira oo la rabo dhalinyarta Soomaaliyeed oo aan danaynay xaqiiqdeena wax ka qabto siyaasad taratay dhalinyarta Soomaaliyeed qorshahaas ayaa iga aatan gabadha marka laga hadlayo guud ahaan gobolada dalka waxaa ka mid ah hal gobol oo aanay dawladda haysan nidaam dowli ah wadanka aanu ka jirin oo kooxaha argagixisada haystaan oo ah gobolka Jubada Dhexe waana gobolka kaliya marka laga tago degmooyin yar oo gobolada kale ay ka haystaan dhinaca amniga iyo dhalinyarada adiga ka mid tahay in amniga wax laga bedelo deegaanada naftigooda intii xorana waa kala go'doonsan yihiin intee la eg tahay abaabulka dhalinyarada reer Jubbaland ee ku aadan in ugu yaraan arrimaha dhinaca amniga gobolka haysto wax laga bedelo haqiqadii sidaa hore u sheegayba dhinaca amniga ajantahayga number one ayuu ka yahay ajantahan rabo inaan dalka ku xukaamiyo waxna la aan ka qabto si deegaanka Jubbaland dowlad goboleedka Jubbaland dhalinyarta reer Jubbaland waxaa ajantaha uu sidoo aniga horaan kugu sheegayba amniga dhalinyarta Soomaaliyeed ayaga keeni kara ayagana gacanta ka bixin karo sidaas daraateed awoodda dhalinyarta Soomaaliyeed hadii anagoo dhalinyar Soomaaliyeed ah awoodda dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo gacanta noola soo geliyo xaqiiqda waxaan aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan diyaar u nahay inaan wax ka bedelno sidaas daraateed hormuudka ciidanka in dhalinyar laga dhigo taliska dowlad goboleedkana aniga aan maanta u taaganahayna hormuudka deegaanka laga dhigo sidaas daraateed markaas quwad ayaan leenahay mid niyad sami sababtoo ah waxa ku noolaanahay ma ahan keliya jiilka naga dambeeyo waxa ku noolaanahay ma aha dad kaleeto waa anaga waqtigii waxaan joognaa nolosha meesha ugu fiicneed ee la marayo sababtoo ah ninka dhalinyarta ah waxa uu fursad leeyahay xilliga fursadu u leeyahay iyo jooga uu nolosha si fiican u qaadan lahay sidaas daraateed qofka dhalinyarta ah markii hormuud laga dhigo oo ilaa kuma tarnaade ciidankana gacanta loo keliyo dhalinyarta Soomaaliyeed lagu baraarujiyo inay ciidanka qayb ka noqdaan deegaanadiina kaabayaasha dhaaba wixii tasiilaad ay u baahnaayeen zaanad hadday tahay mishaaraadkooda hadday tahay qalabka ciidanka intaba loo dhameystiro oo qalab equipmentski ciidan loo dhameystiro waxaan aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax ka bedelayaan deegaanka way marka Jubbaland marka laga hadlayo dhinaca kale adeegyada bulshada aad ayay ugu baahan tahay in bulshadii dhinaca waxbarashadii caafimaadka horena aad uga hadashay haddana adiga qof dhalinyar ah tahay kursiga sama waa heli doontaa ama waa weyn doontaa maxay tahay aragtidaada fog ee la xiriirtay in deegaanka adeegyadii nolosha muhiimka u ahaa adiga iyo dadkii kale dhalinyarada ay kula mid ah deegaanka soo jeeday in dib loogu celiyo noloshii dadka oo ah waxa ugu dambeeya la doonayo in maamul goboleed uu sameeyo oo dowlad deegaan ay sameyso oo dowlad hoose ay sameyso waxaan u arkaa waa arrin aad u muhiim ah waana arrin loo baahan yahay waa tan anigana maanta aan maanta u soo istaagay inaan wax ka bedelo deegaanadii iyo dadkii reer Jubbaland nolosha asaasiga aan hormuud u noqdo oo aan u dhiso ayaan diyaar u ahay nolosha asaasiga ah waxaa ka horeeya amniga wax kastaba amni markuu jiro ayaa wax laga qaban karaa waxyaabaha kaleeto sidaas daraateedna amniga markuu wax laga qabto deegaanada dhibaatooyinka ku kala jiraana hadday tahay waxbarasho in iskuulo waxbarasho deegaankiiba degmadiiba laba iskuul oo ah dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsiga sareba laba iskuul loo dhiso intaba ka kooban iyo iskuulka horaba aan kugu sheegay qaybta adult school ee iskuulada dadka waaweyn sidoo kale isbitaal caafimaad oo leh
قيبه كل تمنا إسبيتال لوجو بحنا حتى تقيب تخلينك حتى تقيب تقدر تقول حتى تقيب تجي قيب تجيف حتى تقيب تب باريس تقدر هذا إيه حتى تقيب تا هوية دي دلانك إنت بو إن إسبيتال لو إنت بو أجب لوجو بحنا إيه سافيس لوجو بحنا قبل كرو تذكر أوفو أوفو ذين كرو أو كل كران أيو قرشه جيه إن أنتيجان كستيو قبل كستبع أنكين way in marka Jubaland iyo marka aan ka gudubno Soomaaliya hadda marxaladii ku jirta in marka laga hadlayo dhalinyaradana doorkooda maamulka iyo baarlamaanka iyo yaani heer gobol la heer federaalba dad dhalinyaro ku jira haddana in dhalinyaradu abaabulkooda iyo doorkooda wali ma muuqdo marka maxay kula tahay inay dhalinyaradu ka bedeli karaan marxaladoodan iyo doorkooda maanta oo la qiyaasayo iyagoo 75% haddana inaanay doorkoodii weli aanay qaadan dhalinyaro ahaan doorkooda heer federaal marka laga fiiriyo mise dalka guud ahaanba laga fiiriyo xaqiiqdii sidii laga baxnay kuma nihin dhalinyarta soomaaliyeed kuma nihin taasna sababo jira awgood ayay u muuqan waayeen ayadoo markaa fursad la siinin fursad buuxa oo boqolkiiba boqol aan la siinin inkastoo hadda dowladda federaalka ay hadda jirto uu maxamed cabdulla farmaajo madaxweynaha ka yahay oo madaxweyneena yahay iyo ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaareena uu yahay mudane xasan cali qeyre xaqiiqdii way dadaalayaan inta karankood way dadaaleen fursad si uusi kara sababtoo ah waxaa tusaale ah in maanta bilaabanaysa xoogaa istifaal inkastoo meesha noo laga baahnay heerka noo laga baahnay ay taagneen waxaa kaga muuqato isbuucyada ugu dambeysay magaalada aan joognay ee caasimada dalka soomaaliyeed hooyada dalka ah taliyaasha ciidamada degmooyinka waxaa loo badiyey dhalinyar soomaaliyeed saas daraadeed kaalinta dhalinyarta xoogaa maanta sidii sanadihii hore ahay maanta ma taagno laakiin meesha noolaga baahnay fursadii noolaga baahnay in la siiyo dhalinyarta soomaaliyeed meesha kama jiro inta fursad heshan kula tahay inay kasoo dhalaali karaan aamin waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol inay kasoo dhalaali karaan sababtoo ah horan waxaan kugu dhahay aan dhahay haddii dal qubad hebel ayuu hela la dhaho uu leeyahay mise horumar hebel ayuu leeyahay hadii dhalinyar soomaa dhalinyartii dalkaas ayaa horumarkaas iyo quwaddaas u yeelo sidaas daraadeed soomaaliyana wax ka bedeli kara quwaddaasna u yeeli kara horumarka maanta tunida koowaad dadka lagu tilmaamo aan la jaanqaadi karin gaarsiin karana waa anagoo dhalinyarta soomaaliyeed ah marka dib loo eego wadanka waxaad ogtahay dhalinyaradu waxay ahaayeen doorkii marka dowladnimada laga hadlayo xoriyadii marka laga hadlayo gumeysiga dirirkii marka laga hadlayo dhalinyaro ayay ahaayeen SYL sayidkii iyo axmed gurey waqtigoodii marka laga hadlayo waxay dad dhalinyaro ah haddana soo dadaalay wadankana soo gaarsiiyo dowladnimo xoriyad iyo in gumeystihii baxo oo labadii gobol ee soomaaliya koonfuri waqooyi inkastoo in kaloo weli maqan tahay haddana intii markaasi suuragal ahayd dhalinyaro ahayd kuu ka shaqeeyey marka dhalinyarada maanta iyagu ka fursad badan ka aqoon badan dhaqaale ahaanna ka xoogan maxay tahay sababta ay doorkooda uga qaadan laayihiin in wadanka nabad iyo dowladnimo la gaarsiiyo waxay uga qeyb qaadan laayihiin laba arrimood waalidkii mise odayaashii soomaaliyeed oo aan aaminsanayn dhalinyartii inay wax ka bedeli karaan odayaasha maanta jiro marka labaad dowladaha markaa mas-uul dowladihii ugu dambeeyo oo dalka ka hana qaaday aana fursad siinin dhalinyarta soomaaliyeed ayaa sabab u ah in kaalinta dhalinyarta ay kasoo naascataadaan kaalinta dhalinyarta inay qeyb ka noqdaan ayna kasoo naascataadaan wixii looga baahnaay taas ayaan isdhihi karaa sabab ayay u tahay way marka dhalinyaradu mar walba inay sugaan in wax la siiya oo fursad la siiyo mise ayaga naftirkood waa inay wax abuuraan ayaga naftirkood waa inay wax abuuraan ayaan aaminsanahay watan aniga maanta aan wax abuuray oo aan u taagana inaa xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Jubaland inaa qabto insha allah oo ato horena aan usoo qaadnay aan bilihii ugu dambeeyaba kasoo muuqanayn uu ka mid yahay Asadiyaano sidaas daraadeed waxaa muuqato maanta dhalinyarta soomaaliyeed sida hore inaysan ahayn oo aana ahayn oo aan kasoo naascatay aana fahmayno kaalinta noolaga baahan yahay iyo waxyaabaha noologa baahan yahay iyo hormuudka dalka in baahi weyn looga qabo inaan qabid noqono
way marka een hadda dhalinyarada Jubaland ee abaabulka ku jirta ee baarlamaanka doonaya iyo marxaladan lagu jira dawladda oo gabiyo madaxweyne Axmed Islaam waqtigiisa soo sii ilaanayo bisha Agoosto la doonayo in doorasho ay ka dhacdo maxaad oran lahayd rajo intee leeg ayaa sababtaa in waqtigii loogu talagalay doorashada ku dhacdo حقيقي مثلا دانيرتا سوماليات ريتشو بلان سيوا كو هانكا محلما نمو كتشلو انتان كا اركي ادبي اوناك سيهين دانير بضان عان لشي كيستان هان سياسات حلبان كا بارلا حل اقل كا بارلمان كا انك صالح مقدان ادو تانينا ايا تشلو ان شاء الله وحن كورتش وينا هينا اقلبيتو وقو بضان اي بارلمان كا دانير نقنطونان taas waxay cadeynaysaa in maanta baarlamaanka ugu badnaan inay noqon doonaan insha Allah rajada la qabo in baarlamaanka dhalinyarta ay noqon doonaan aqlabiyada sidoo kale to madaxweynaha waxaan dhihi lahaa haddii waa madaxweynaheena madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe Axmed waa madaxweynihii 7 sano ilaa 6 sano ugu dambeeyay dowlad goboleedka Jubaland wuxuu qaban karo wanaagsan waan aragnay qaladaadkii ka dhaxayna waan aragnay hadduu dib dhacana si u dhaca lama dhahay si lagu xalayaa laha insha Allah qaladaadkii ka dhacayna anagoo dhalinyar ah maanta anoo madaxweyne ah ayaan diyaar u ah inaan dib u saxo had intii uu horumar iyo waxqabad u muujiyeena insha Allah inaan meeshii ka sii wado oo wax ka sii wax ka beddel aan ka sameeyo ayaan diyaar u ah oo aan sii kordhiyo sidaas daraateed Axmed madaxweynaha uu ku mahadsan yahay waqtiga wanaagsan iyo waqtiga inkastoo waqti adag uu badnaay uu na soo hoggaamiyey insha Allah asagana waqtigiisa wuu dhameysanayaa markuu dhameystana insha Allah in waxaan ugu baaqayaa in doorashada si xor iyo xalaal ah u dhacdo sidoo kale tana waqtigeedana aan la dhaafin waxaan aaminsanahay inaysan waqtigeeda dhaafinin sababtoo ah dadaal badan oo la wado oo musharxiinta aan ka midnahay aqoonyahannada haweenka dhalinyarta iyo dowladda federaalka intaba way hay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxa uu ahaa Xuseen Cabdullaahi Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah musharaxna uu ah madaxweynaha Jubaland oo doorashadii la filayay bisha Agoosto inay dhacdo todobaadkan barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti noogu ahaa barnaamijka aanu ku eegnay dhalinyarada iyo waliba hiigsigooda wax ka bedelka siyaasadda waxaan u mahadcelinayaa ugu horreyn Maxamed Markeezi iyo Ismaan Nuur Abkey iyo Maamul Maryo dhinaca kamerada ah iyo dhinaca farsamada TV ga Garaad Cabdisaaq sidoo kale aad iyo aad ayaan Xuseen kugu mahadcelinayaa. Waxaan ku rajaynayaa guul insha Allah. Insha Allah, waxaan mahadsantahay. Inta mar kale dib u kulan doonaa wadkale insha Allah.